galabta wuxuu wuri ninkii fee xiraaq ahaay oo calaqa ka dhergi saddex sariirood midii ugu sarraydana seexday labada kalena meel wuxuu joogaa xalana ama cid lagu tababaraya ma aqaan saddexdii low ka koreya marka adduunya meeshii ugu fiicneed ee caawan jiifahugu aniga hadda waxaan leeyahay adduunya meeshii galabtii adduunay ugu fiicneed galabta waay muddana waa soo joogo hadda ama waaba lay jeedaa ama waa la yaqaanaa wallaahi beennama kuu sheegaayo ilaahay aa markhaatiga adduunye galabta igu fiicneed galabtaan jooga sababta igu fiicantaan idiin sheega aniga waxaan soo joogi jiray iyadoo laleeyahay murusadii xawaalaa diriraa oo meeshaan gobol kura ku diriraa iyo maxaa isku keedha waxaan soo joogi jiray meeshaan ceyr iyo nimanka la yidhaa xawaadlaha ku dirira ama habariji ahlibxubnaha ku dirira dagaalkaas aniga waxaan aaminsanaa in cadaab lagu galaa waxaan aaminsanaa inaan waxba lagu faa'idayn waxaan aaminsanaa qolo labada qoloo dirir ka mid a oo meesha ka baxaysa inaynan jirin ayagaa oon ilaahay isku sababo wiilalay jecel yihiin iska dilaa maahe galabta waxaan joognaa ayagoo isla jira hal cadow leh inay isla dilaan raba ayaguna meeshii biyo ku jiraan inay iskala cabaan meeshii geed ka madow yahaan inay isla daaqaan rabaan beledkii meel ku yaalna inay isla dhistaanay iskala ganacsadaan rabaan cadowga isla dilaana keyshala isdilaayeen xabbana laga faa'idayn oo cadaabta lagu galaayo ikhwaanow kalusoo uga sii fiican yahay day bal jannaa lagu gala hadday ku dilaan haddaa diishana jannaa ku gelay awal leh walaalayaalow la noolaamayn la noolaamayn awalba awal qof noolaanaysaa ma jira marka haddaad ka guulaysata sharaf ku joogi adoo ilaahay ijir kaaga qoray waxaad laaysa hadday ku dilaan awalba waa dhimanayso ilaahay ajishaad ahaaye oo ilaahay ayga kugu sabab ilaahay janno ku gelina oo culummadii ka wakiilahay diinta islaamka ay noo sheegtay haddaa diishana ilaahay janno ku gelina hadday ku dilaan ilaahay janno ku gelina walaalahaana aad gacmahays haysatiin oo bar iyo koonfur iyo waqooyi meeshaad rabtiin aad iskula naqraacaydiin beledkaad rabtiin aad isla dhisanaysiin beledkan hadda goobaa la yidhaah waa magaalo fac weyn haddii murusadana galabta qayb ka deganaa lahay habarijina qayb ka deganaa lahayd cali madaxweynena qaybtu hadda ka deganaa lahay magaalooyinka caasimadaha oo caasimadaha lagu tilmaamo waa ka weynaa lahayd waana ka horumar badnaan anaa huba xamar inuu caasimad yahu soomaaliya u weyn yahay maaragtay baddu caradaan ay ku wada taallaahay xamarka ayuu kuma taallay mogta waxay xamar intaas ku tagow saas ugu hormaray soomaalida wada degtay waay soomaalida ku wada ganacsani waay soomaalida isdhex mari waay aniga taasoo qarnaan geedahan quraca iyo ceelashaan dhadhalloho biyuu banaanka iska yaallin iyo saddexdaa baraakaan meesha la fadhinee haddaan nimankaan isku darsanno waxayna oonaan u kula guri ceelkayna dhinac ka dhisanno ceelbuur iyo burjikadan ceelbuuro burjikadan ceelbuur oo qaaliya oo qabowna wax u dhibayn kulaylna wax u dhibaynoo adduunka nukleerkaba laga sameeyana dhinacayna ka gadanno xaa horta laga hadlaaba anigu horta waxaan diidayna xayi waxaan diidaynaa ma jiraan ayaguna waxay diidaan ma jiraan ayaguna waxay diidaan ma jiraan marka aan goobo matalaad usoo qaadana ama usoo qaadana ceelbuur iyo guri ceel dadka meesha galabta fafadhiya waay dadka aan ku faraxsanahay oon ku dhaarana adduunye meeshaan cawad maalintaa ugu fiicneed iyo meeshu ugu fiicneed inaan taaganahay meelahay ka kala yimideen amaay ka soo jeedaan dhibaatay soo mareen waa u malay maa nin igu beeni kara dadkaan sidii hore iyo isdilaanay ee israadgoobaanay difaaca iskugu jireenaa u rooneed ee sidaanad sheegiyo gacmaha inay isqabsadaan ahay cadowgood isla dilaan ah
عمر هون نين دي كرامجو نين دي كرامجو إلهي نمرغاتي ويجي هاي ومد إسلام كاهو قرشدو لشغيننا سيدانو إلي شرفت هاي وأوجيه سيدان سيدان نسيد أحد أقوله إسكو دي لعفل يسيتو إلي شرف أدوية شرف أخلو هلا ولبضل والله شايف تقف كستو عقله الوقت ولا على يا لوام هاد ستهين سيدان أنا ربنا إلي سيحو جيسيتو سيدان أنا ربنا فيري أنا هاد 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 أيانو وضح صومر لي أيانو وضح صومر نايدو للي هاي دقال كي عيلي أيدو للي هاي كوا شباب كو صودنا أو عدها دقال كي شباب كريادو قبتين مرسل الوائد قول الجرا مرسل شباب كو صوق عرسيوها حال الربا إن مرسل شعب اللي ديلو أو شباب يلا وايدي كالمين إنها كالي حوالهان ولكنو بالغيس ربا شباب كل دير كيسي أري أري كلام سكول ورساس ما هن وكاتشة ورواب بين ورسولا اللي مكح حوج الكو حوج اللي هو هيستان الكو هيستان وقال لي سلا على الوجه قلبت مرصديه يا عديك يا عيركي حتى دير سهدين ودقا كان الدير سهدين واسلي جرتي قلبت هدي العادة ماشي اللي له حرباري هي هدي العادة ماشي مال هرا تردان تردان اسكال صور لغولي لما كان ماشي هجوغة تردان اسكال صور لغولي تردو سيدات كيلومتر حدود هيران لغولي مر هدي مركا سلاس اللي اسكو فهمي عادة وقلني يجبه كتاي انا قنا فرحادة يلوتا انا قنا فرحادة يلوتا ولا لا يا روام هاد ستين وقولي ستين قوش فيري قوش هراتي دول سانواي قوش وابا قارتين قوش هراتي دول سانواي